bulshooyinka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si weyn u soo dhaweeyay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hoggaaminayay ka koobnaa wasiirada iyo ganacsatada ay ku gaareen arriga dalka Mareykanka gaar ahaan Washington. Waxayna bulshada magaalada Laascaanood sheegeen inuu yahay safarkaasi mid Soomaaliland u soo hooyinaya guul iyo aqoonsi buuxa, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku hambalyeeyay tallaabada uu u qaaday dhanka aqoonsi raadista iyo horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Horta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku tegay dalka Mareykanka ee Washington. Waa safar taariikhiya, madaxweynaha waa u hambalyeynayaa, goonistaagii Soomaalilandna waa muqadas. Soomaaliland waxay maraysaa meel fiican oo loogu talagalay caalamkana. Arrimihii Soomaaliland way furfurmeen. waxaan hambalyeyna u dirayaa dalka Mareykanka ee u yeedhay madaxweynaha ay ka wada hadlayaan masiirka Soomaaliland. Aad baan u soo dhaweeyaynaa safarka madaxweynuhu ku tegay Mareykanka ee Washington DC, sida wanaagsan loo soo dhaweeyey. insha allah waxaan rajaynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa oo aqoonsigii noo wada inay soo laabtaan. aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Laascaanood. wafdida uu madaxweynuhu hogaaminayo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka mudane Salaama Cali Koore iyo wasiirada kale ee la socdaba, insha allah waxaan rajaynayaa inay kala soo noqdaan. guul baan rajaynayaa, insha allah waa guul. aad baan u bogaadinayaa, waana safar diidadeeda iyo aqoonsigeediiba. aad iyo waxaan aad iyo aad u taageerayaa safarka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Mareykanka isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ka mid ah xukuumaddiisa iyo tijaarti uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu aad iyo aad iyo si farxad mug iyo miisaan la u taageerinaa safarka madaxweynuhu ku kala bixinayo guud ahaan baadiweynaha, gaar ahaan uu ku tegay maalmihii ugu dambeeyey uu ku tegay waddanka Mareykanka, gaar ahaan caasimadiisa D Washington. madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland sida la filayo wuxuu la kulmi doonaa qaar ka mid ah xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Mareykanka iyo madaxweynaha Mareykanka iyo jaaliyadda reer Soomaaliland halkaa ku sugan. waxaan ugu baaqanaa guud ahaanba jaaliyadda reer Soomaaliland guud ahaan intay leeg yihiin inay u midoobaan, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweeyaan wafdiga madaxweynaha dalku uu hogaaminayo. waxaad ogtihiin dalkeenna Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu leeyahay cadow fara badan oo qaarkood aynu darisnahay. waxaan halkan uga caddaynaynaa in ayna wax la yidhaaho wixii lixdan kilo isku midoobayaan dib laysugu noqonayo Soomaaliland ee adduunaha ictiraafka ay weydiisatay oo ay u soo bandhigatay ay meyelkeeda ku taagnaanayso. raxmaan raxiim way dhaqaaqday horaan u sheegnay tan waa la aqoonsanayaa. iska daalow, ha iska daali waka xalayta wadarkiisi haamarkii madaxweynaha lagu soo dhaweynayay ood u jeed ayaa muxuu aha madaxweynaha Mareykanka baabuurka fuushanaada lagu soo dhaweeyay iyada calaamada saa uga barayaan. Muuse Biixi Cabdi waa dhaqaajiyey baasha, Xildiid waa dhaqaajiyey saa ku wad baasha, war waa la soo dhaweynayaa oo boqolkiiba boqol baa la soo dhaweynayaa. waa waxa weeye janta barjanti ayaanu taageersana kanaxuu nafta uwe. halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku tegay safar shaqo waddanka Mareykanka. waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu safarka iyo caasimadda uu ka soo hooyo guulo la taaban karo. waxaan ku faraxsanahay anagoo gobolka Sool, waxaan aad u faraxsanahay soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guulaha uu ka soo hooyay waddanka Mareykanka, iminkana uu ka soo hooyay mid ka badan. safarku madaxweynuhu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. waa madaxweynihii keliya ee goonistaaga Soomaaliland u dhaqaaqay. marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana hambalyeynaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaa. liban qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland Laascaanood.